qaar kamid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland bartana xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ayaa maanta ku tagay booqasho golaha wakiilada waxana halkaasii ku soo dhaweeyay oo ku qaabilay xildhibaan maxamed jaamac koodbuur oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dabadda ee golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan koodbuur iyo ardaydu waxa ay sheegeen inay iska wareysteen is-afgaradka xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya ay gaadheen in golaha wakiilada ay wax xoga oo arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran ay soo gaadhay oo ay ardayda xog ka siin doonaan iyo in kale ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan koodbuur oo ah gudoomiyaha guddida umuraha dibadda ee golaha wakiilada intaasi kadibna mid ka mid ah ardaydii halkani maanta booqashada ku yimi ayaa iyaduna dhinaceega uga mahad celisay qaabilaadda golaha wakiilada ay kala kulmeen maanta saaka waxaa halkan noogu yimi saad arkaysaan dhallinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad kulankayguna wuxuu daaranaa is-afgaradkii heshiiska ka dhacay Itoobiya iyo xaaladaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn iyaguna wixii soo jeedinimo ah ama talooyin ah ay noogu soo jeedin lahaayeen waanay noogu soo jeediyeen waanay noo soo gudbiyeen marka guddida kolle guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo golaha u qaabilsan tahay saasaana nagu yimaadeen waana arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aada u soo dhaweeyey anuuna soo dhaweynayno aanu jecelnahay inuu halkaa kasii socdo oo ardaydu qaybtooda ku qaadato ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay haddii guddida noqoto iyo haddii wasaaradaha noqotoba kolle waxa la gelayaa hawshiisii kolle waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensitive-san heshiisyadii hore oo u baahan in dhib badan lagu eego marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkeenu jaar ka nahay xidhiidhadeen lahaan jirnay waxyaaba badan iyadoo la eegaya haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba taana aada looga fiirsado marka waqtigeeda lasoo gaaro golaha la keeno ayuun baan wixii inagu waajiba anaguna ka gudanayna laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado haddii uu dhaco annagoo ardayda dhigata xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda waxaanu maanta golaha ku soo booqanay iyo gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muumulkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda waxaan soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey insha allah inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido haddana wuxuun bay naga tahay un daljacayl maadaama aan nahay dhallinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo waxaan ku dhiirinaynaa dhallinyarada kale ee waddanka ku nool inay sidan oo kale u imaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan gudoomiyahan waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedinta kolle iyadoo qoraan aan gudbinay waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.